hoggaanka sare ee xisbiga wadani ayaa ka firxaday madal qalin jabineed oo uu ku sugnaa afhayeenka xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye kadib markii ay kala kulmeen waji gabax siyaasadeed xisbiga wadanina way u sheegi doonaa diiwaangelinta kadib dadkooga oo in kan laga kala dareerin ka sii baqayaan way u sheegi doonaa ayeenka xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye Cabdinaasir Buuni iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa madal qalin jabineed footo isku daray waxana ay goobtaasi isku weydaarsadeen weerar siyaasadeed oo ka turjumaya waaqica dhabta ah ee waqtigan haadirka ka jira gudaha Soomaaliland gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan oo markan uu hadalku ka xidhan yahay maadaama uu ay siyaasadda Soomaaliland ku janjeedo dhinaca mucaaradka ayaa waxa uu sheegay waxbarashada Soomaaliland inaanay horumarsanayn shakhsiyaadna aanay dhaliilayn mucaaradku hase ahaatee ay ka hadlayaan horumarka guud ee Soomaaliland ee waxbarashada sidoo kale waxa uu sheegay tusaalaha ay xukuumaddu soo qaadatay inaanu ahayn mid macquul ah marka loo eego waaqica iminka la marayo iyo sidoo kale 30 sanadood inay Soomaaliland tirsanayso ay garan gurtay ardaydii daasada iyo duruufta adag wax ku soo baratayna aanay u noqon karin tusaale nool xukuumadda iminka jirta oo loo baahan yahay in la horumariyo dhinaca waxbarashada Soomaaliland gudoomiye Xirsi oo hadalkiisa ay ka muuqatay inay ka xidhan tahay dhinaca siyaasadda oo waxbarashada kaliya uu ka hadlay ayaa waxa ka daba qaatay afhayeenka xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa arintaasi waxa uu kaga jawaabay weerar kulkulul kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah ee iminka Soomaaliland ka jira inay wadkoodii arkayaan taasi darteedna uu uga xilan yahay hadalka siyaasadeed oo aanay metelaad rasmi ah ka haysan waqtigan xaadirka ah shacabka Soomaaliland. Cidda kaliya ruqsadda u haysan doontaana ay tahay saddexda xisbi ee ka soo dhex bixi doona 10 urur siyaasadeed ee saaxada siyaasadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ka jira. Mustar Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye inay kalsoonida ay shacabku ku qabaan ka muuqanayso goobtaasi oo ay isaga ku soo dhaweeyeen sacab iyo mashxarad. Hadalka afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ayaa gebagabadiisa iyo gunaanadkiisu waxa ay ahayd inaanay hadal u furnayn ilaa iyo xisbiyo qaran la soo doorto hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah ee waqtigan xaadirka ah ka jira Soomaaliland. Mustar Xirsi Cali Haaji Xasan ayaana ilo xogogaali waxa ay noo xaqiijiyeen weeraha Buuni kadib inuu madashaasi si halhaleela kaga baxay maadaama uu waqtigan xaadirka ah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.